السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان مرتي شرفته وقف والبا أنكو سلامة يا تايتل كيسة أما مسب كيسة يا ماموس كيسة هذه أدبان إذنكم هذا قيناه كسو قيب قلك حفلة دا سنة قرية اللبي الحذانات مالنتي عالم صومالية لتاغو أما در صومالية دو حروبة وإلهينا نصيب كالي إني صومال لا نقطة مالنتانس أدوان أقوى هذا غنى دتك ويل كا مدحرة غميز كا أما قولي ماذا أما هوين كا دادا إقرا نمدو دا حسكي دا صاعدها بدن أفليي وأنا أقوى هذا غنى وحيرتها هي Soomaaliland koobi 200 sano dhawey jirtaa waxaba caawa ku tiigaalay mayno taariikhdii dadku taariikhda hore aad baa looga hadlay caawana waa laga hadlay ragii horeeyay wax ka yiri in badanna waynu ka warramay marka waxba dib u mulcisan mayno maalmaha adkaa ee ina soo maray waxaanu hadalkeena ka bilaabi labiyo soddonkaas sano ee Soomaaliya jirto maxay guula gaadhay maxaa ka hor yimid halkay maanta taagantay markaan si kooban u guudmaro labiyo soddon sanadood Soomaaliland oo ilaa maalintii isticmaalku imanayay uu lahaa Soomaaliland waa meel aan dhaqaale isbixin oo waxa qoreen doonayaa oo maxamed ugu noqonayaa ujeedadu ay ahayd in aan ciidankayga deegan cadan hilib u helo iyo in aan badda cas ay ku taalo ka dhigto istaraatiiji aanay dowladaha kale iga soo gelin ayuu ku cadeeyay ujeedadiisa ninka ingiriiskii markuu meesha Soomaaliland dayiri noo noqo maxamed dusha raga ilaali odayaashii soomaalida markaa joogay oo dad wax garada ahaa soomaaliland oo dhan waxay sababtaa u yeeleen markii caalamku qasaawasalan galay ee dagaalo badan dhaceen ee suudaan mahadigii ka kacay oo ay qolada yurubiyanka oo dhammi isugu tegayeen oo xaggaa u jeedsadeen mahadigii iyo suudaan isla markaana ay aad u hubeeyeen boqoradii Itoobiya ka tirsanaa ee Yohannes iyo Marilik kuwaasina ay bilaabeen inay xoog ugu fidaan dhinacyada dadkii ka xigay oo ay ballaariyaan xadkooda iyagoo hub iyo saad iyo ciidan xoog leh ay ku caawiyeen qolada Yurubiyanka iyadoo oo maraakiibta badda ku soo caarida oo xeerka baduhu dhigayaba wixii badda ka soo caaray ciidda ag joogtaa inay iska leedahay dhowr markabo kaga soo caariday badda qoloyinka Ingiriiskana dadku ay dhaawac ay boobeen qaar ay dilay kuwii la socday oo marar badan dekedda barbara Ingiriisku xiray oo uu geliyay ciidanka wareejiyay badda inaan waxba soo tallaabin dhowr jeer ayaa waxaa la doorbiday maadaama isna uu baahday xoolaha Soomaaliland inaguna aynu u baahanay ama buurahaw ama buur ku tiirsan oo dowladda xoogaa inaanu mid iskaashano ayuu shansiyaas u dhaceen intaa intii ka dambeysay wixii la soo maray waynu haynaa xadka Soomaaliland maanta wuxuu dhisan yahay 89 sannadood ayuu maanta dhisan yahay markii la jeexay wakhrida caalamiga galay waxaana la dhisay 1922 la dhameeyey 2012 baa la bilaabay dhinaca bariga laga soo bilaabay yoolka baalka ahayd latitude longitude-ka dhigta la yidhaahdo ayaa laga soo bilaabay ta sagaalka halka iska tallaan baa la geeyey halkaasaa laga soo jiiday kor baa loo soo celiyey dhigta 8-aad latitude-ka 8-aad ayaa la isku joojiyey iyo 4-4-tan halka iska galaan halkaasaa lay toosa laga qaaday jifa mucdheer baa aan loo saaray saw baa la mariyey buurta burcaanood ee ku taala xadka jabtoolka dhow yahay baa la dhigay kaa waxa ka horreeyey jidka
ودحي جبوتي سومالي لان وكون يسال بغولي كوبس دكيلا بلاوي بدا توس لو قاداي waxa dhex mariyay oo astaana eerasho la wiiyay biyaha laga cabo dabeytana toos baa loo saaray ila meesha la ilaahdo quraanu akte hadka boqolka sano ku dhawaad jira ee caalamiga ah halkiisii uu yaala Soomaaliland oo dadkeedii hadii ay roso noqono xurrimada waxaanu rabnaa dulka inta leeg dadka jooga marka horeysa inaanu mid ka dhigno ay walaalowaan saa wax wada qabsadaan taasina waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dadka wax garadka ah ama mutacallimiinta ama madax dhaqameed ama culimo diineed ama dumar waaya araga dhalinyaro baratay baalkan imka la yiraahdo cilmigan cusub ee la yiraahdo digitalka waxaan u baahanahay dadka inaanu mideyno qalbiga laga walaaloobo si aynu uga baxno duruufaha adag ee naga hor imanaya waxaanu qabsanay adduunku noogay inagu noognay meel wacana waynu maraynaa oo ilaahay mahadiya xagga nabadda xagga dowlad dhiska xagga magaalo dhiska iyo ganacsatada iyo maalgelinta xagga caalamka dhijitaalka iyo isgaarsiinta dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda oo maanta waa markhaatima doon in Soomaaliland xorriyadeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabsheeda meelaha adduunka looga taliyo ay ka mid tahay Washington baarlamaankeedu ka wado shuruuc Soomaaliland wax lagula qabsanayo Ingiriiskuna ka wado caalamka intiisa badanna sidaa u wada higsanaysa Soomaaliland taasina waxay ku timid dhammaan dadaalka dadkeenna kolba intii joogtay ilaa maalintii 19-kii lagu dhawaaqay ilaa maanta qof waliba wuxuu ku tarayba qof wal oo Soomaaliland yahayba wuu horay imika dadka jooga ee u badan da'yarta dhalinyarada ah wiilaliya gabdho oo da'wal ilaa qaangaarka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May 20-kii cishee ka horreeyay meel ay joogaan maleero wacdaraha ay dhageen iyo dareenkay muujiyeen qaarkood iyagoo qadeynin ayaa 20 ama 10-kii dollar ay qadada u haysteen lacagta gaadha 60,000 dollar kula meel uu kasoo wada ka helay ayay sii seenayaan calanka ama maraa calan oo ay qaataan riyadu qaar baan seexanin wiigaas oo dhan tabaray cusho taasi waxay ku qancinaysaa caalamka oo dhan Soomaaliland inay tahay meel dadkeedu u soo jeedo oo u dhisanayo ee aan ku dhisnayn dhaqaale shisheeye aan ku dhisnayn faragelin shisheeye waxa ilaahay mahadiya odayaasha Soomaaliland kuwii saanta wax ku saxayay ilaa baryaha heshiiskii la asqoray ee Sultan Maxamed Cabdi Shaare sameeyay kuwii ka sokeeyay lagu sameeyay xarshow kuwii lagu sameeyay xiis kuwii ceel gardi berbera seyra inta oo dhammi waxay shuruud kaga dhigayeen Ingiriiska oo dusha naga maamulo hada soo faragelin markaan ku baahno waad naga tagaysa ilaa maanta dadkii Soomaaliland soo halgamay lixankii kuwii afweyne ka hortagay kuwii ku taliyay burco kuwii ku taliyay boorame kuwii loo doortay ilaa maanta Soomaaliland waxay ku dhaqan tahay hadna soo faragelin ajnabi uu anagaas ku fulanay walaa khilaaf iyaga walaa dantayada ninkiina taageeray oo ahra wasaare laakiin talada cidina lama wadaagto taynu ku hana qaaday waa taa erayga aad dadka in la mideeyo waxaan doonayaa inaan socdaalkii ugu dambeeyay ceel gaabo sida wax u dhaceen kastoo miidaha ka maqasheen iyo hawshii la galay iyo qodobadii ka soo baxay iyo hawshii aniga soo saaray yar ka idhaahdo horta markii hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan ceel gaabo iyo salaagooda dadkii joogay oo waayeelkoodii iyo dhalinyaradoodii culimadoodii haweenkoodii ay aad iyo aad kalgacal qeyra caadi ah oo aad iyo aad u xawaasa badan oo walaaltinimo ay nagu soo dhoweeyey waqtiga way mahadsan yihiin arrintii aan u tagnay ee salaag bari odayaashooda dhammaan madax dhaqameedkooda salaadiin iyo caaqilo iyo waxgarad ama aan u dhigaa ereyga reer bariga nin garbood say dhahdaan dhammaantood inay halkaa isugu yimaadeen.
inay muddo shir ku wadeen, inay guddi noo soo saareen, inaanu wada shiray, haba yaraatee inaan wax khilaafa iyo dood iyo murar adag aanu ka dhex dhicin. Qolada salaag bari odayaashoodii nala shiraayey ee ay arrintu ahayd walaalow sideenu wax u wada qabannaa, halkeenu ka toosinaa, maxaa dhiman? Hal kaftanaa jiray markaa la soo dhigay, waa dhiman meesha joogay nagala kaftameen oo laakiin ah kaftanku waa run, waana wax jira, waana siyaalaha loo sheego dareemada dadku ay muujinayaan markay wax qaadeen. Waxay idhaahdeen Somaliland waa isku dal, waa international, waa dad isdhalay, waa dad is-ilaahay jaar ka dhigo, iska xigo kala maarmin. Intaa waanu garanaynaa inaynu maanta wixii tabasho ah ila waaba namaydaa soo gaadhin oo wax nalabaydaa qaban ee waxaan ahay horta ay waxaa soo dhamaaday. Waxaanu se maanta annagu shirkanna u galay idinkana doonaynaa qarnimadii Soomaalida inaga dhexaysay waryaala, dee idinku baa wada haye eh horta halkan qaybtiin igo balbar baneeyo idinku kuraasada qaar dee ka kaca waa qoladeena galbeedka, burcana galbeedka way ku jirtaa bari ha moodina inta la haysto. Marka waxaa la yidhi wardee idinkaaba baashi baa soo wagtan aan idinku filayn, halkaa fariin baanu ka soo qaadaa leerahay waa dow, waxaynu wada leenahay wixii qaybtiina ah waa helaysaan ooniga maamuus leh oo laydinku soo dhaweeyo kuraasada rag baa way bannaynayaan ilaa Soomaaliyaad baa wadalahay halka dheeraadsita. Odayaasha guddi waa soo baxay, in badan dadaalayay, hawlo badan soo jeedna waad garanaysaa dadka intaa lagu soo yimid ayaa la waday oo aad iyo aad shir nabad iyo walaaltinimo ku socda ah. Labada dhinacba laba guddi waa galay, aad bay u shaqeeyeen, waxaa lagu soo riyay qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah marka hore Somaliland iyo beesha bari laga bilaabo iminka inay wada yihiin, ay wada leeyihiin Somaliland siyaasad ahaan, maamul ahaan, baayic mushtar ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo si walba waa guddoon. Waxaa ku xigtay 30 sannadood Somaliland oy horumaraysay horumarka dhaqaale ka la yidhaahdo wixii ciidamo haddii la taabanayo ama la qarabeynayay, hadday tahay cusbitaalyo dugsiyo, hadday tahay dekedo la dhisay, hadday tahay wadooyin reer galbeedow ceergaa waxba soo dhaafin. Marka isku noqo Soomaalilaanda xagga galbeedka xigtahay 30 sano wixii aad hore u qaateen, wixii sanadka iminka asraaha dambe u soo duwa bariga, sidee laydin soo gaaro? Laydinkumbaasmashuqulsanaay waxaanu aqbalay in wadooyinka wax laga qabto, in ciidamadii la qarameeyo, in dekeda mayr dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waayo inaga inaga waxa weyn tahay oo loah u galo oo si degdega loogu galo, in waxyaalaha horumarka bulshada ee caafimaad leh, ee nabadayn leh, ee waxbarasho leh, ee biyare, in intaba qayb weyn oo dadaalle ay Somaliland siiso sanaag bari si ay walaaladeen tabashooda u soo gaaraan, taasna gudoomiyaga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa laba oday oo halkaa tegidoodu ay ahayd lagama maarmaan, aadna muhiim u ahayd, oo labaduba hawl badan oo ay lahaayeen ay u dhigeen inay raggaas fusho. Waxaa ka wuxuu ahaa gudoomiye Saleebaan oo oday waayeel oo socodkee safarkaba aad ugu dhibahayeen, haddana u bareeray inuu safarka intaa lee galo, weliba har iyo habeen wuu soo jeed oo ku caafimaad odaygu ma buu daarinba inta waxaa socday. Waxaa kaloo isla mahad weyn abuu noqonaa oo qayb lixaadla ka qaatay oo roolal badan ciyaaray oo qancin badan sameeyey, gudoomiyaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo ay ahayd wuxuu ka faa'iideeyey inuu ka soo jeeday gobollada bari, wuxuu ka faa'iideeyey aqoontiisa waaye aragnimo cabashooyinka wax la soo maray, waxyaalo badan iyo tasiilaad badan ayuu ka galay. Labada waa nagu mahadnaqayna qaran ahaan hawsha ay soo saareen, tiid adkaatoo dhanna insha allahu saasay wax lali doonaan iyagana ugu mahadnaqaya. Markaan taa halkaa ku dhaafo waxyaalaha ugu adag ee in hortaagan ee mar walba hortaagaya aynu u baahannahay inaan wasashka ka baxo waxaa ka mid ah cimilada isbedeshay. In badan baa laga sheekeeya mar hadday cimilada isbedeshay oo roobka yaraaday
mar hadii daaqii xooluhuna yaraaday, mar hadii dadkeennina batay, dee xoolihii aynu ku tiirsanayn iyagu way yaraanayaan, dadkiina wuu badanayaa. Oo maanta waxay noognahay dadka ku nool Soomaaliland oo ilaa 4 milyan lagu qiyaaso, 700% baa ka yar 25%. Marka waxaan u baahanahay adduunku dhibaatada uu soo wada maray, dhibaatooyinka inu soo maray qaar ka hooy baa la soo maray. Dowladaha waaweyn Maraykanka mooyaane, dowlad aan dhulkeeda iyo warshadaheeda iyo caasimadaheeda iyo infrastructurekeeda dhammaantood aanu dagaal baabiinin male. Ruushka, Moscow, Leningrad, magaalo weyn oo dhan, isgaarsiin oo dhan, warshad oo dhan dagaalka labaad dunida waa la baabiyey. Jarmalka waa awooday, waa la qaybiyey, waa la qabsaday, dhulkaana la siday. Ingiriiska waa la baabiyey, daaru taageerid ma jirin. Faransiiska waa la qabsaday, cagtaa la mariyey. Belgium mid waxa aynu maqlanay imkaan leenahay wayna caawinayaan, mid aan baaba laga yeelin mara. Haddana 10 sano ka bacdi Jabaan qumar duriyaa lagu riday. Haddana 10 sanood ka bacdi waxay ahaayeen dowlado adduunka wax tara iyo wax qabsaday. 20 sanood waxa laga rabaa oo ay ahayd inaynu halkay gaarino kala gaadhno, oo maanta adduunka inagu aynu caawinno oo inaga la noo soo bariyo tago, may ahayn inaynu sugno. Wuxuu ii saxay kiis marka cod maadsan tahay war meydh ha ku wareegsan meydh hanagu qadan laas qore dhabuur walay baan bixiyay. Aad iyo aad baad sayid waxaan ka hadlay dekedda laas qoray meydh galbeed dhexig tahay. Marka waxay ahayd inaynu maanta inagu lay wax taageero oo aynu dalalka horumaray ka mid noqono. Dadal yoogaasi markii la qiyaasay lacagta la yidhaaha Marshall Plan Yurub lagu caawiyey 2 bilyan oo qurahay, 2 bilyan berigaas maanta hadday baa 8 bilyan iyo 12 bilyan gaari kartaa. Marka 2 bilyan qaarad dhaba Yurub loo qaybiyo waxay tala saayeen. Maxay ku dadaaleen? Niyaday ka midoobay saacadaha shaqada badankood waxay ka dhigaan 10 saacadood, 8 saacadood oo qofka bishaarar ku siiya 2 dheeraad oo qof waliba. Waxay eegeen maxay inoo mudnaana muran ka yareeyeen iyagoo kale community-ga. Dalalka qaarkood 5 baa laga hadlaa, 5 dowlad baa ku jira, qaar baa 4 ku hadlaa. Haddana waxaan isaynu u noolaanaa war dhaqaaq, waxayna tahay wax weyn u qabsanay. Laakiin runtii 3 sano halkan meel ka fog baynu gaarnahay. Haddaynu duruufaha aad fahmnayna haysta, dhibaatada mujtamac ayna haysata ugu weyn waa qabyaalada. Qabyaalada Ilaahay baa qur'aanka isku sheegay oo wuxuu naga dhigay shacab iyo qabaal isku aftirsata. Laakiin dee muu oran ku culooba ee wuxuu yidhi kaydi ku wareersan waxa Ilaahay ka baqday. Adduunka oo dhammaan wada qabaa'il. Ingiriisku 300 sanood midnimadii u qaatay imika meesha la yahay Scotland oo kale wareeg guux bay ka qabtaa. Haddana waxay wada isteen meel bay gaareen. Marka bini'aadamku is khilaafaa waa kala dan. Laakiin mar walba bini'aadamku wuxuu hore u maraa inta uu horumariyo qaranimada. Markuu qaranimada hormariyana horu u maraa. Hadduu tafaraaruqa hoos ugu dhacana hoos umu dhaca. Aayad qur'aana sheegta watraas khilaafina karaamadina lumaysee tadaba riixuku. Marka walaalayaal col ma lihin, khilaaf badan ma jiro. Haddana tala kastoo rugala qabyaalada inooga ekaata. Dhibaatada kale inaanu xalina aan u baahnay waa maxay? Waxaanu raacaynaa habka casriga ah ee adduunku u tartamo oo axsaab tartantaynu samaynaynaado dimuqraadi baynuna. Dimuqraadiyadii waxaan u rognay qabaa'il bal haddii eega dimuqraadiyada adduunka badankiisu isu raacsan yahay waxaa ku heshiya dalal badan badan oo kala qabaa'ila oo kala afa oo meel walba jooga. Singapore sera laynoo sheegay laydhaa waa horumarto 10 sano meerku gaadho adduunka haysataa. China iyo Hindi iyo Muslim iyo qolo Malaysia oo kala afa oo kala diina ayaa ku nool. Biyana ma haystaan, cid wax kurisaana ma haystaan. Intaas intay heshiisay ayay maanta ay wada halkay marayso. Inagu isku afayno after 7 soo aragana waanu soo dhalay, waanu iskaftaa garaarayna yaabka yaabkiisa
haddana taladuna galaba waxa inaga dhex gasho qabyaalad in badan baa laga hadlay ilaalisa waa laga hadlay waaba sii dararaysa waa sii bararaysa imikana waxaaba sii kordhiya social media kuwa yar yar halkay diinta ka baran lahaayeen ama wax ka badan baran lahaayeen waxaaba dib u raacaano noloshii reer miyiga after city qaar baa waxay hadda qaybayaan gabayaashii ku tokiya afar tokiya kuwii markii in cabdiraxsan ka horreysa la siilayay iyo qaar baaba yar rakii kuwaa ku waashay oo dib sii socda waan afkaaga baro gabayaaga baro oo dhaqankaaga baro laakiin coladaada lagu jabay dib hagu noqon markaa dhibaatada in haystaa waxa weeye taladii siyaasadda ahayd ee xisbiyada badan aynu u samaysan aynu mabda ugu kala tegi lahayn waxay inoo jiiday xaggii qabyaaladda qabyaaladduna caadifad kayr caadi leeda waa kuwa culimmadu casabada ku sheega ee layidhi rasuulkuna ugu nacdanay casabada markaa xaggii bay inoo jeetay nin cismaan gabayaa la yidhaahdo ayaa berigii cigaaru ka soo baxa ee lagu doortay boorame maalintii waxoogay yar buuqaa dhacay ninkii joogay baa joogee qoladii codka laga helay waa waxoogay in yaroo badnayn oo saacad ku dhammaatay markaa gabay buu ku taliyey uu ku sheegayo waa maxay dimuqraadiyadda ee doorashadu wuxuu yidhi waa colaad nabadeed oo caalamkaa ku heshiiyey cishadii la dhisaayo dowladdeennu cusboon carcarteeda iyo buuq isu coobiridooka cidahaa tartamaaya caruurtaa ka sasta oo cidahaa ka dida uu wadayo wuxuu yidhi cod waraaq lagu jeexiyo cadaalad ayaa kala saarta cagtun baa madhigaa kuwi maanta dhisu coobiriday ninkaa saasaa u sameeyey waa colaad nabadeed waa laysu coobiridayaa waa la cartamayaa waa la buuqayaa waa la sawaxayaa laakiin waa mid walaasinimo masal raggii hore ee gabayaasha ahaa intayna magaalooyinka baran labadan intay soo fadhiistaa bay gabayga laftii la isku jabinayay waxay doonaan bay odhanayeen kuwa daawanayaana isku mid culubana waa loo saacabinayay waxa la odhanayay hebel baa gabay waraysanad hebel aalaga adiga beedkaas uu kaa jabay kaa hoos baad u dhigtay kaa meel baad gaadhay wuxuu sheegayna waxay ahayd wax ishu oo qof ku saabsan bakhayl baa tahay fulay baa tahay berigi waxaa maa deeqin berigi reerkii haasu yeelay marka waxaynu u baahannay horta inaynu fahamno baasha siyaasadda waa colaad nabadeed haddaynu kar weyna qabyaaladda aynu ka yarayno waayo ninka qabariga siyaasadda aqooni mii jooga ama dantiisa raacda eleena reerkiina waa lagu soo duulay waxba looma ogolo waa lagula dagaalamayaa dee qorigun buu qaadan dembigana waxaana ninkii ku yidhi oo og inaan sidaa ahayne kursigu doonaya halkaa u maray marka waxaan leeyahay war qabyaaladdii horumarkii iyo siyaasaddii iyo midnimadii bay naga sii jiidaysaaye bal aan caqli ku darsano aanu taa ka wadshano waxa kale oo waxyaalaha aynu horjooga maanta ka mid a shidaalka qaaliyoobay iyo maceeshadda adkaatay iyo badxulanka yimidna waa hawl maanta ayna agtaala waana ta inoogu culus maalintii bridgeka hadda carburuq aanu furayno waxaan ku yidhi oo maalinta hadalkay ku jirtay waryaara shidaal baa qaarigaroobay iyo sicir baa laga hadlayaaye badxidhan baa soo socota waxaa la odhan doonaa dagaalkaa maanta ka bilaabay ukrain wuxuu ina gaarsiin doonaa nin walowa maxaad tabcatay maxaad beeratay maxaad haysaa nin walow wuxuu soo xidhanaya maantay taagantay daqiiqdii baa la diiday in la kala yibiyo india way xidhatay masar way xidhatay daqiiqdii waayo qamadii la beerayay ee adduunka inta 400 ay cunaan dadkan afrikaanka iyo qolada lacagta badan ee bariga dhexe waxay ka soo baxaysay ukrain iyo ruush iyagana dagaal baa ka socda ama dhulkuu waabaay nin waliba wuxuu intiisa u ilaashaday maanta maxaa aynu hor yimid soomaalilanda maxaa tabcatay kumay beertiisa ku filan tahay kumay yaroo hadhuli meel u taalla kuma xoolo u dhaqdo berita ama caana ka maala ama hirbsa u dhaqaaqay ilaa iyo waxaynu soo iibsanaa fandhicirka ma jiro dalcaynkaasi talala-aantii iyo loofarnimadeennii iyo ku tirsanaantii dalsheeye maanta inu hor timid reality su-aal baa isweydiin leh ilaahay dhulka nagu abuuray maanu deeqda waxay naga siinay dadkaasi ku taajireen hadday beer tahay hadday macdan tahay
haddii petrol tahay, hadduu kalluun tahay, ilaahay miyuu noogu yaraaday? Dina su'aal ayaan joogno. Ilaahay toob badan buu siiyey. Haddaba waxaan u baahanahay talalaan dheh. Saasaynaan u fikirin, halkaasaynaan u fikirin. Maanta inaan u gudbootay waxa ka qabashada. Waxaan ku talinayaa inaan u xaydano maxaanu qabsan karnaa. Dadkeenna reer miyiga ah ee abaaraha istaajiga ku dhaceen, macquul maaha dadkeenna intaynu bac ugu xidhno meel bannaan oo gayaha inaanu dhahno halkaa carruurtuna ku korto, carruur kalena ku dhalato, iyaga oo biyo loo soo dhaamiyo oo yar oon ku filayn. Qof bini'aadamiga maanta adduunka kale waa shelter baa la siiya. Qola dadkeeda la yidhi waa maxaa la yidhaahdaa baraka ciyaal ee bacda meesha loogu xidhay oo kumaankum gaadhaya ilmahooda iyo qoysku ma helaan maalintii shan litir oo biyo ah. Ma waxbay ku karsaan mise iska nadiifin, waxma beertaan oo laba barin, xoolo dib looma xoolayn, waxma qaataan. Hay-ad baa $100 siisa iyaguna waa ku mabsuud, inaguna ku daawana. Miyaynaan kari karayn haddaynu nagu isku tashanaa ilaa heer dadkeenna inaynu xeebaha badda geyno oo ninkayna cawr yahay noogu yimaadee aynu barro in badda adduunku u socdaa khayraad jiraaya loo doonto oo laga ubadka dambe loo taliya hadduu ka hor xoolo waayo. Maxaa ka soo baxaya? Dad aqoonaan lahayn, baahan, aakhir ku dambeeya burcad iyo dadkoo nacaal. Tana kugu soo jeedsaday waa qodobo guud oon doonayo dadka ama xilka haya ama waa yarag inaynala eega. Dhibaatooyinka way jiraan, way badan yihiin. Tacliinteenu tayo u baahantay, caafimaadkeenu tayo u baahan yahay. Labadaba waxa samayn kara dad doono aqoon la weyna waa inagoo ismaqallo. Hawlahaasoo dhan way naga dhexeeya dhammaanteen. Culimo, caaqil, suldaan, siyaasi, taajir, haween iyo diasporaba waxay u baahan tahay inaynu raa warsayn wax uga baxna waa saaysa. Waris waa adduunka u baxay, waa ismaqliya kala dambe inay xeerka la raaco. Dhibaatooyinka iyo muqdimka noor taagana intaasaan ku dhaafaya. Maanta sicir barar kaa jira, dhaqaalaheennu wuxuu yahay dawladdu waxba ka akarmayso. Mashaariicdi waan joojinay, laakiin marka horaa waa yaraaye. Maa kuwa dhibaataaga saaray waxaynu hayna. Miisaaniyaddeenna waa taqaanii. Qof walba dushuu ka hayaa inta ay tahay waynu ku dadaalay inaynu gurmad dadkeena ugu tagna, laakiin dee waa wax yar. Waxaan ku jiraa dimuqraadiyad suuqa xorta ah. Dhaqaalaha dalku uu gacanta ugu jiro suuqa xorta ah, iyaguna waa dadkeennii. Dadka lacag raaya waa dadkeennii, waa dadkoodii, waa kuwa lacagta ka helayn. Filim maayana wax ka akhrinayaan, waanu hubaa inay dalka wax badan u tareen. Waxaase laga rabaa maanta gurmad dheeraada inu ku tarro oo nu si weyn u fikirno warshadadkana mustaqbalka waxa looga saaraa ee aanay noqonista kasii si ku kaga baxayaae wax ka weyn baa la iska rabaa oo na ka watashan. Caalamku wuxuu nagu caawiyaa oo aynu isku haaraanaa oo madaxweynihii kuwii horeeya lagu haraami jiray SDF tii waxaana lagama siin. SDF sanadkii waxaan maleyaa 60,500 bixisa 60,000 u qaybi 5 sanadood. Haddii waxa weeyaan mar walba marka 5 loo qaybiyo 60, marka 5 sano loo qaybiyo waa too wax kale, waa 10 iyo 1 baan maleyaa. Bal 60,000 u qaybi 10 milyan sanad. 60,000 waaweyn 12 gobolka bali bahay dambeeya iyagoo isa saaran. Bal 60,000 u qaybi midna 2 milyan ma helo, waa sanad. Maxaa la rabaa? Biyo, caafimaad, waxbarasho, dhammaanteen waxaynu u qabnay, waxaynu u caawiyey. Markaasaa odayga tuulada laga dhaadhiciyey, annaga SDF-ka maxaa naga siiyey? Hadday 110 degmeynu, 110 degmeynu nahay, haddii loo qaybiyo 60-ka, dhowr $100 way helayaan. Haddana caqligeena waxa ku rakiban waa layna caawiyaa dhaqaale mahela. Runa loo daadow, inta ay ka badan baynu hayna. Lacagta Somaliland marka loo eego dhaqaalaheeda marketkeeda dadkeenu hayo waa balaayiin weyn, billions. Ilaa 4 shan Soomaalida billionaire ah kamana akhrinaya dadkooda ilaa akhir waraaqada. Isfahamkii iyo farsamadii baa loo baahan yahay inaan iskana wadan ku sameyno. Taa intaasaa ku dhaafay waqti waadi qabanays maxaad gari xasa rabi toka mooyin wakada. Qodobka waa yahay, qodobka ugu dambeeya waxa weeye waxaynu ku jiraa sana doorasho. Doorashada waynu qaanaado cartakeeday leedahay.
isubridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaray, madaxweynuhu saaray, anagana waanu ogolnahay. Mar haddaanu anagu taa ogolnahay oo ilaa intii sawaxanka uu guddoomiyaha Guurso sheegay, mar walba aan u gacanahay inoo leenahay walaalayaal, isu keen keena, albaabkana wuu noo furan yahay. Halkaa madaxtooyaduna qalanka ka dhexaysa ka mid baa tihi midkama xigo kaalay wixiina aynu dhammaysanay ayuu baanu la taagannahay, haddana waa la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taahatu saanu laan horta ku kooray. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee aqoonyaha leh. Waa waqtigoodii, laakiin maxaaba la isu ergeeya? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keenkeeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkeenu ogolahay, haddaanu leenahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawsha ay naga lahayd nala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo. Sababta aan u leeyahay waa isu keen keena. Waxaan u leeyahay qolo waliba sibay wax xalaysaa barka bashkaadu dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imika yidhaahda waxaa la bartay cilmi conference lagaaya loo garqaaday raaligeliya la isma dhacdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedha, deetana waxa dhaha walaalo waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega iyaga isku horreeya, deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheega, markaasa ciddaas u farsamaysa. Te anagu tii baanu haynaa war kaala inagaa isku horeynayna aynu wixii wada hadalno halkaynu ku margalno aynu cidiina ku horyeedno dad kale inaan argagelinin, haruuraha iyaynaan ka sasinin, dad kale iyaynaan dedin, dad weynahana mid baan leh. Waxaasa waxan baxaya ee idaacad ka dhegaysataan ee siyaasada laysku qaylinayo la buuqayo colaad ha moodina, war imise shalay wax diidanaa, imise kala xisbi ahaa ayuunba haddana aroortii laabta isa saara walaa waa siyaasada isu wareega. Waxdaadigu maxaa u culobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysabaysaa? Maxaa ilaa awowey isqurigaas u qaadanaysaa? aniga ibnu raado ahayn xirsi shalay kulmiyaan lahayn britain meel baan lagu balgayaa aniga ciru labaatan sanaan intii mucaaradkii dowladdii reeyaalo kala wada ahay maanta intayna badwood sanaan meel tegbaysa britain warka anagoo sacabada islaam inoo walaalayaal isle waa dadweynu. Yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda reeyaalayna culaysiina taana taa ku soo ruyaalayahay. Waxaanu ku dhamaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay cid walow ergaaba waa soo dhaweynaynaa, waanu isu kitaab furaynaa, waxaanu ku qaldannahay mar walbana canaanta dulqaadka in la garaaco. Dee odayga reer kumaale mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga oo ka caayo isla waa inuu qaataa in la garaaco, lala qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu xurma qaado diyaar baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan Soomaaliyaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodob laga filayay baan caawa hadalkayga ku jiray. Habeenadoona kala taariikhda iyo qolada xamalayn wax kala tirsanaan aad wax ugaadi jiray. Caawa taam ka hadli maayo waayo nin baa beru wuxuu yidhi inan buu canaanayo bal waxaan eegi doonaa marka nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladda usoo dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha iyo hadalkaa wanaagsan mar walba dhahdaan iyo walaalahayga Soomaalina waan wanaajinaynaa war hana wanaajinina aynu kala garbaxna leh inta caawu dhaaf baayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa hagaag, waa hagaag. Hala fariisto, hala fariisto.